أنا أفر يتوين كيره بان حربة الأهالي لبس خيره الصومالي ودي الرئيس له بان قرق وقات إلى نطاق علمه وحفا إيداء ودق على الكيانو مكرو مركا دادك مسلمين تاه وهذا قروه جوغة هلو ترو دادك ما تده هلو ترو حان آمسانا هاي هدي عقل وشقيه إن وحلقه قبان كروه حتى الإيشي قاية وحل إليا ولا شابا قرؤ وكاقع حسوه حافظ قريها اللي سيلا كرتاقية هيدا قريدو وعرّي سايل عقو صوت رايكو عرّو وردتك هريا العرّكين وريئينا العرّري وحقو عرّها حق يسك عرّها بكي إذا علاها صلاقة الشيك شيكو حبا إساحي سيدي دادا إساحي سيدينا واكن نحنا حبادة وحوضة إيا قبطة إنا قبطة إسكا قبطة قبيلها وأركنين وأرك قف قلدان قف قف ديلها إليك سلام قلها إيا قبطة استغفرت الى عين وحل لي لئن شكرتم لازيدنكم ولئن كفرتم ان عذابي لشديد هذان معضا كشكريدان احيستان ان بدغليدا اي وناغا ويني زيادنيا حداد ضد الرو اي بوق اي قيلو اي اسدل اي دع اي بلايه دورتان واهليسان ددك عقلك وصاحب كابتين حبدي كدعن حدين حبدي دغدين كدعي ميشو غدهيني هويدي عرورتي يا مقعدي يا عدو البان نوشكت هويدي باشكت ايدي باشكت ايدي باشكت اوغي باشوغا اوغي اسركي باشوغا بسم الله الرحمن الرحيم وحان جوغنا مسجد الشافعي مقعد من يابول صحافة السيدر وحان رنتي نديباي بوقان يا دقالدان يا عيدمدان السودو مايو ومقعد قروي دادك شعبك لغو بركعين ايو مركا وحان جعل سنة انا الهي وبرنا سبحانه وتعالى سيدة انتو وجده الله انه سبحانه وتعالى كتوسيو marka adeer maxaad baan la joogno duceynaya laakiin marka hore insha Allah taala abdullahi baan ku rajaynayaa oo daashaga bismillaahir rahmaanir rahiim sida sheekhu sheegay masajid shaafici ayaan joognaa sidar minneapolis minnesota adeer maxamed insha Allah taala baan ka codsanay inuu wadanki u duceyo wadanki dhibaato aysan ku jirin ayaa lagu wadaa taasina waxaan u aragnay nimcada Ilaahay subhanahu wa ta'ala ummada u galay oo nabadgelyada ahayd iyo ismaqalka in gadaal laga tuurayo ilaahayna wuxuu leeyahay la in shakartum la zidannakum wala in kafartum in azabi la shadid hadaan nimcada ku shukridan ahaysataan iyo nabadgelyada iyo wanaaga wayni ziyadinaya hadii aad dabdaro iyo buuq iyo qeylo iyo isdil iyo dhac iyo balaayo doonataan waa helaysan marka Ilaahay subhanahu wa ta'ala nagu ma keeno balaayadaas waxaan rajaynaynaa insha Allah ta'ala inuu aqliga iyo magaranaysa iyo waay aragnimadu ay shaqeyso oo dadka muslimiinta laga taxaashiyo laga islaaska ilaaliyo qof islaama dhigiisa in la qubo idinkuna aad heshiisaniin kolay akhiran markii wax kasta dhacaanin Soomaalida waxay dhibaatooyada ugu badan tahay waxa way dhibaatooyada way sheegan way ka mahmahan waxa dhahan dhibaatooyada meel la qabtay leedahay hadhow dabal la qabto ma leh madax la qabto meel la qabto dhega la qabto leh laakiin meel lugo la qabto ma leh haday tafakato waa soo fikatay haddana iyagoo sida leebay markay boqolaal iska laayaan oo nabadgelyada diidan bay hadhow hadana raali ahaadaan inay hadana heshiyaanin waxa ka sii fiican iyadoo aan qofna islaam dhaawac ku gaarin magaalo laga qaxin waxba gaarin in loo hoggaansamo macnaha ismada iyo dadka waaweyn oo cuqaasha waxay ku talinayaan nabadgelyada وضياشان كلام كوريزين وجزاكم الله خير والسلام عليكم بسم الله الرحمن الرحيم أنا معنا هاي أرضي علماتي وايد الله هذا الشيء الشيخ محمد نوان ودي بيا دي أوذي محمد نوان ودي بيدونا مركا هل كان أنا هل كلمة بنك أورانية كلمة دان أورانية وحوي سيدا أضياش وإي كتل مامين بلايو دوالا قبط مالها مالها لقبط إلي دوالا قبط مالها مركا وحن كتل لنا إنا haddaan nahay asxaabti masaajid kaan anagu dad shacabaan iska nahay wadanka waxa ka dhacayna ilaalaha san ka maqalna lamana socono laakiin markii barwaaqo dhacdo iyo markii nabad dhacdo waa ku farxnaa markii ilaalahaas laga sheegsheego waxba isxaysay iyo dadba isxaysayna waa ka naxnaa anagu waxaan rabnaa maadaama ilaahay wadankii Soomaaliya oo dhanba barwaaqo ka dhigay oo ilaahay roob iyo raxmad siiyay inay dadku ilaahay u xamdinaqaan inay yiraahdaan alxamdulillaahi rabbil caalamiin siyaasadani waxaan waa wax iska waa jiid wax weyn ma aha laakiin macada ilaahay siiyay waa inay ku xamdinaqaan sidoo kale sheegeen wadanka magaaladaas garowe
waxa jooga dad uqaal ah iyo dad magaranaysa isma ah iyo dad nabadoon ah iyo dad madax ah waa joogan intuba waa joogan heshi dawlad ba ka talisa dawladdaasna waxan yaani waxan ka rajaynaynaa inay si magaranaysa xurmad leh oo sharaf leh iyaduna ugu hoggaansanto dadka iyo uqaasha iyo shacabka laakiin ma rabno in buuqdhow la yiraado hebelow tag aduuna hebelow tag meesha fowdo laga daliyo fowdo ma rabno anagu waxaan rabnaa hab nidaama oo weligeed Puntland waxa ka tirin jiray uqaal iyo odayaal dawladdu formal ba iska ahayd uqaashi iyo dawladdi iyo odayaashi waa joogan waxaan rabnaa in garanaysa in dadka aqliga u saaxiibka ah lala tashado in meesha si nabadgelyo ah isbeddel hadduu imaanayo iyo hadduu san imaanaynba si nabadgelyo ah in wax walba ay ku dhacaan baan rabnaa meesha waa ilaashanaynaa anagu halkaa joognaa ilaashanaynaa waa ku farxaynaa horumarkeeda iyo maxaan ku raadaayiyo maxaan ku raadaayo nabadgelyadeeda wax walbana waxaa ka muhiimsan nabadgelyada waa ujeedan adduunka meel walba dagaal baa ka socda meeshii wax ka dhacaana ummad ilaahay oo dhan baa soo aadaysa oo dab ku sii shidaysa marka nabadgelyada la haysto yaan la iska burburinin wabillaahi towfiiq haddana waxaan ku wareejinayaa adeer maxamed jabrura oo noo ducaynaya bismillah bismillaahi raxmaan raxiim allahuma salli calaa sayidina maxamedi wacalaa aali maxamedi wasaxbi wasalim aniga magacayga waxaa layaa maxamed axmed nuur maxamuud carab waxaan ku dhashay meel ka mid a gobolka mudug degmada gaalkacyo baan ka imid oo ku dhashay oo ku koray waxaan rabaa inaan tala soo jeediyo masaa'idkan aan ku tukado oo shaafici waxaa laga yaabaa ragga ku tukada inaa ninka ugu weynahay haddii mid ama hal jirana waa mid ama laba waxaan jiraa 81 sano waayo arag baanahay anoo 14 jira baan xarbatul ahaali laba reero Soomaaliya oo diraysa baan qori u qaatay inaan u dagaalamo wax faa'iido ah oo dagaalkeeno ma jiro wax faa'iido ah oo dagaalkeena ayaana ma jiro wax faa'iido ah oo inaad qof walaalka ay dishay yirun ku dilo ay fikiraysaan ma jiro waa idinla taallahayaa culimo iyo codkar iyo caaqiliin iyo nooc walba isku jidhaan waxaa tiin gobolkii nabadda loo dooran jiray oo Soomaaliya wixii laga waraajin jiro laga walaajinay ka waraajin jiray oo dowladnimada iyo nidaamka iyo wax walba loo dooran jiro loo aad jiray waa idin baryayaa waana idin ducaynayaa waa idin baryayaa waxaa idin ka baryayaa gobolkaas ee xabad ka dhicin wax kasaaday dhacaan waxaan leedahay ilaahay baan baryayaa qaadirka ilaahay waxaan ka baryayaa xabad inay dhexdeena ka dhicin fidna inayna dhexdeena ka dhicin gobolka inayna fidna ka dhicin wax dhibihi inayna ka dhicin ilaahay idinkama dhacayso ilaahay idinkama dhacayso 81 sanaan jiraa waxaan ilaahay ka baryayaa nabadgelyo inay idinka dhacdo dadkii dadka u talin jiray baa tihiin dadkii caqliga loo dooran jiray baa tihiin dadkii caqliga u saaxiibka baa tihiin xabadiyay dhex gudaheena ka dhicin meeshu waa gudaheeni hooyadii caruurtii iyo magaceedii iyo cid walbaa noo joogta hooyaday baa joogta iyaday baa joogta iyadeeda joogta awoogii baa jooga awoogii isirkagii baa jooga in dagaal ka dhaco oo ay qaxaan haddaa la ii sheegaya waxa la leeyahay walaashaaba gar uga ka qaxiso xaafada qoryaha laysla kortaagan yahay degereyo way cararaysaa lacag usoo diray ku cararo war dadka haryaa la cararin war iyo inaan cararin war xagga u cararaa xaggeysa ka cararaa iyo inaan cararin iyo inaan qaxin xabadiyay dhicin la isku ridin ha la isu quurin xabad dambigeenii ka waaris keenan la dhaaf aakhiriyi adduun baa allah ila dhiibaa cabdiqani baan u dhiibahayaa inta halay ilaahay waxaan weydiinahayaa inaan xabad ina ka dhicin inaan xabad la isku ridin xabadda waxa wada iyaga qabta inaga qabta iska qabta qabiil ha u arkinina u arka qof qaldan qofkii qof dilhay dhiig salaam galhaya qabta isqabta hadalka kusoo laabtay ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalaha shacab salaan iyo cigaalba
إلى خيره سي أدير محمد رنت واحد نقول بيا واحد ووقف نقول أنت ماشى هل قف أو أنت بروح نقدر إياه واحد والبا مركزتك مسلمين تاه وهذا جرو جوجا هلو ترو دتك ما تده هلو ترو هن أمسينا هاي هدي عقل وشقيه إن واحد لقى قبنا كره مركين هذا كون نقدمه ربين لكن واحد لا يهاي مرلبات مرصد حاد مأفراد ماشى أو دجال كدعه وجريمة وينويه إلى ما حكبرينا سبحانه وتعالى نبتباديه أو كلا غبوجيه أو إلهي مصلحة كلا إحليقه إلهي وحنكبرنا سبحانه وتعالى إن سي السهر وحول بقول رمضان إلهي سبحانه وحكبرنا سبحانه وتعالى إنه مارتي نبط كلا إحليقه السلام عليكم ورحمة الله.